Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 2022-2024. Wasiirka uu ka mid yahay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo bandhigga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Cabdul Qaadir, ayaa ka sheekeeyay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Diyaarinta qorshahan waxaa gundhig u ah maan iyo maal Soomaaliyeed, kaasoo suurto geliyey weelaynta nuxur ka turjumaya aragtida bulsho ee ku aadan horumarka ay tiigsanayaan iyo waxa ay jecel yihiin in uu mustaqbalkoodu noqdo. Intii ay socdeen wadatashiyadii qaran, shacabku waxay isaga mid ahaayeen si guud ahmiyadahan soo socda. Kow, wadatashiyadii oo dhan waxaa ka soo baxay 10 ahmiyadood oo waaweyn, waxaana ugu horreeyay xoojinta nabadgelyada, helitaanka biyo nadiif ah, horumarinta ilaha wax soo saarka dalka, in la hagaajiyo jidadka iyo wadooyinka laysaga kala guusho, taabagelinta nidaamka dowliga ah, horumarinta waxbarashada, taabagelinta garsoorka iyo xoojinta sharciga, u diyaargarowga aafooyinka soo laalaabta sida fatahaadaha iyo abaaraha, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa ballan qaaday ka maamul ahaan in uu ku shaqayn doono qorshahaasi ay xukuumaddu dejisay. Markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran, ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan, kadibna aad u gudan kartaa si hufan. Waa uga mahadcelinaynaa wasaaradda iyo gudaan xukuumaddaba sida quruxda badan oo ay nagu soo bandhigeen qorshaha 5 sano ee soo socda. Waa rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan noqono kuwa ku guuleysta oo ka mira dhaliya qorshahaas. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay soo bandhigga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa hadal uu jeedinayo ku sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowlad wanaagga, taas oo uu sheegay inay aasaas u tahay in la hiigsado horumar lana daryeelo bulshada. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oo na dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha. Annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka si aan u xaqiijino caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Qorshahan ayaa loogu talagalay in siyaasadda dowladda lagu hago 5 sano ee soo socota. Maxamed Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.